kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka aadan oo kale shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah: khilaaf culus oo hadheeyay shirkii Muqdisho uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyadu ay mar kale diideen qodobo ay dowladda federaalka ee miiska keentay, iyo shirkoo laga cabsi qabo inuu burburo. Wararkii ugu dambeeyey: dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dilalkaasi lala beegsaday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka sii baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxaya safar kale oo dibadda, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar gambaleelkana fura si aad ula socotid wararka iyo warbixinadaan halkan soo gelinno. Aynu ku bilowno wararkeenna, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shirweynaha magaalada Muqdisho uga socda wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirkana oo soo bilowday Isniintii ayaa lagu waday inuu gelin ka dambe maanta la soo xiro, balse waxaa jiray khilaaf culus iyo dood haraysay qodobo laga wada hadlayay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in haatan uu shirku galay marxalad adag, islamarkaana laysu mari laayahay qaar ka mid ah qodobada miiska saaran. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in shirku uu kusoo dhammaado natiijo la'aan haddii ayna isbeddel iyo tanaasul samaynin dhinacyada ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo mid walba mowqifkiisa uu ku dheggan yahay. Sida aan ogaanay, dooda ugu adag ayaa waxa ay ka taagan yihiin sida loo qaybsanayo deeqaha ka yimaada caalamka, iyada oo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyadu ay ku eedeenayaan dowladda dhexe inay isku kaliyeelayso deeqaha la helay. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku doodaysa in lacagta deeqaha loo qaybsado si siman, halka dowlad goboleedyadu ay ku taagan yihiin qoondadii hore ee 60%, taasi oo markii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan jirtay qoondada 40%. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse arrimaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirada maaliyadda shanta dowlad goboleed dhowaan ku dhawaaqay go'aan wada jir ah oo ay ku sheegeen inay xiriirka ugu jireen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taasi oo ay kadib keentay inuu khilaaf ka dhasho dhismaha dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii ay xukuumadda cusub ka hor yimaadeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa inuu shirkani natiijo la'aan uu kusoo dhammaa, maadaama wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada si weyn uga hor yimaadeen qorshaha wasiirka maaliyadda dowladda federaalka. Wixii kusoo biirana wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey dilal ka dhacay Muqdisho, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal qorshaysan oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dilka koowaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafadda Bar Ubax ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay askari lagu magacaabi jiray Liibaan Xamse oo ahaa askari ka tirsan milatariga Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Marxuumka ayaa waxay sidoo kale walaalo ahaayeen guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, Seynab Xamse, waxaana xilliga la dilay uu sii gelayay gurigiisa. Kooxda dilka fulisa ayaa ku hubaysnaa bastoolada iyagoo goobta isaga baxsaday, waxaana meesha gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, dilka labaad oo isna loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa ka dhacay deegaanka Garasbeel ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkaasi oo loo yaqaano Macaani oo ka tirsan deegaankaasi. Askariga la dilay ayaa waxaa magiciisa lagu soo koobay Daahir Jareer, wuxuuna deganaa isla deegaanka Garasbeel oo maanta lagu kharajiyey. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in ragga dilay marxuumka ay sidoo kale hore uga sii qaateen qorigii uu watay iyo booshash, kadibna goobta isaga carareen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka
oo ku aadan dilalka qorsheysan ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dhacdooyinkan ayaa ka mid noqonaya falalka ammaan darro ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aad u soo kordhay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo uu ka sii daraya amniga magaalada Muqdisho marba mar kaga dambeysa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dhowaan ku wajahan waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Jidda waxa ay uga qaybgalayaan shirka golaha badda cas iyo gacanka cadan oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Sida ay kooxda Damul Jadiid ay sheegayso, ayaa lagu wadaa in khudbad muhiima uu ka jeediyo shirka oo ay ka qaybgali doonaan madax kala duwan oo dowlado dhowr ah. Golahan ayaa waxaa la dhisay 2020-kii iyadoo ay ku midoobeen dalalka kulaala badda cas iyo gacanka cadan sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa iyo madaxda dalka Sacuudiga, iyaga oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ka jira dalkeena. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dalka ka fuliya mashaariic kala duwan oo horumarineed. Safarkan ayaa noqonaya kii 9aad ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxayo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May, iyada oo la hadalhayo tirada safarka uu galay madaxweynuhu, iyadoo dalku xaaladada ku sugan yahay tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay safarkiisu una kala joogsanin. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale mar labaad inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu go'aankan qaatay isaga oo tixraacaya soo jeedintii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistiisa aqoonta waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay, waa siday hadalka u dhigeen guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo hore xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiskii caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarintii gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay Yuusuf Jimcaale inuu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahiyaha adeega aasaasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortabinta u leh dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in eebe uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo ku adkeeyay dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaag yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerka madaxweyne ee lagu magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho dana Yuusuf Xasan Jimcaale ayaa dhaqan galaya maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4 Sebtembar 2022, ayaa lagu yiri qoraalkan. Yuusuf Jimcaale oo hore u soo qabtay xilkan oo uu hayay intii u dhaxaysay 2 November 2015 ilaa iyo 5 Abriil 2017, waxaana xilligaasi sidoo kale magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii 1aad. Haddaba guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay waxma ka bedeli doonaa amniga magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho marba mar kaga dambeysa amnigeedu uu faraha ka sii baxayo. Qodobkaas ayaa warkeenna ugu dambeeyey. Sidaas iyo nabadgelyo.